ardadan ayaa sanadkan ka qalin jabinaysa dugsiga hoose dhexe cilmiga ku yaala Galkacyo, waxayna dhigteen munaasabad ducaa oo ay ka qayb galeen waalidiinta ardada, maamulka iskoolka iyo guddoonka waxbarashada degmada Galkacyo. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlaya Aadan Cismaan Jaamac, maamulaha dugsiga hoose dhexe cilmi. Waxaad u jeedeen ama daawanayseen kale oo ardaydii aan meesha fahayno ardada waxbarashadooda, waxaad ka dareemi kartaan inay yimaadeen. Waxaan u sheegno waxa weeye kolley waxaad idinka muuqday, intaas aan ku sii dadaalo manhajyada oo maaragtay waxa weeye xoogaa iska tibcaan inkasta ay jiraan, haddana waxa weeye manhajka keliya kuma ekayne ardada. Waxaan kaloo ugu sii daraa wax kale oo dheeri ah iyo maaragtay waxaan isleenahay weye anfacayaan ardada yararka ah. Haddeer maaragtay waxa weeye idin soo jeedinaysay gobollada Soomaaliya ka hadlayay, arday da-dooda ay yar tahay fasalka saddexaad afraad baan ugu bilownaa, runtii waxayna xidisan yihiin dhammaantood ilaa iyo kaka baxay ilaa iyo saddexaadka gobollada Soomaaliya iyo maaragtay waxa weeye cidaha derisada nala ah, sida maaragtay waxa weeye dowladaha derisada nala ah waa wada yaqaaniin dhammaantood. Haddii la weydiiyo runtii waxaa la dhihi karaa marka waxa weeye waa arday macalimiintooda ay ku dadaaleen, ay maaragtay waxa weeye anugu waxaan ahay maamulihii iskoolka, haddana waa xiisadaha wax ka bixiya. Waxaan ogahay xiisadaha meesha ka baxa, waxaan ogahay macalimiintu waxay bixiyaan, waxaan ogahay maaragtay waxa weeye macalin walba iyo maaragtay inuu u qalmo ardayda oo waxbari karo ayanoga. Sidoo kale guddoomiyaha waxbarashada degmada Galkacyo Xaaji Maxamed Cabdi Faarax Gaas ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Sanad walba sanad dugsiyeed kasta qalin ardaydu ka qalin jabinayso ayuu cilmi primary school ka mid yahay, waana dugsiyada soo koraya soo kacaya, waxayna ku xiran tahay dadaalka dugsiga, waalidiinta iyo macalimiinta oo xiriir suubiya. Ardadan hadda gareedka sideedaad ah, haddaan waalidiinta iyo maamulka iyo macalimiintu aysan iska kaashan, tee halkan ma aysan soo gaadheen. Waa dareeminka dhaa ardayga hadda gareedka ah ee hadda halkan galabta joogay, hadduuba iyka uu ku taamay ama uu maskaxda u gashaday inuu xaflad qiimaysan ee qalinjabin ah, weli qalinjabintii lama gaarine, waa duce uu ku fakaray. Dee waa arday fiican oo wax moodaa inay sida hore iska bedelayaan. Qaar ka mid a waalidiinta ardadadu sanadkan iskoolka ka qalinjabinayaan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Inta badan waxaa laga yaabaa inagu ilmeyn inaan aad uga fakarno cunadooda inaan ka fakarno, laakiinse cunada waxaa ka muhiimsan walaalayaal akhlaaqda iyo waxbarashada, taasaa muhiim ah. Waalidiinta marka waxaan ku boorinayaa anigoo waalidiinta ka mid a, walaalayaal, adduunku waa isbedelay. Halkan waxay noogu soo bandhigeen ardaydoodii, aad iyo aad baan runtii ugu farxnay waalidiinta haddaanu ka mid nahay, qaabka ay ardada u tarbiyeeyeen iyo qaabka ay iskuulku maxaan ku raadaa aqoontiisu ay tahay. Wiilal yaryar baa halkan soo istaagay, qaar waxay ku khudbeeyeen carabi, qaar waxay ku khudbeeyeen ingiliish, qaar waxay ku khudbeeyeen gabayo. Waxaas horena waxay noo tusaysaa, ma garanaysaan sida maamulka iyo macalimiintu ay ugu dadaaleen iskuulka. Waa ku mahadinayaa, aad iyo aad bayn ugu mahadsanyahay macalimiinta iyo maamulkana, waa ku sharfan yihiin aad iyo aad boqolkiiba boqol. Waxaan leeyahay ardayda baa waxaan usoo jeedinayaa waana yar, waanadaas oo ah macalinku wuxuu leeyahay xaqdhowr, waalidkuna wuxuu leeyahay xaqdhowr, waxbarashaduna waxay leedahay xaqdhowr iyo dadaal iyo ixtiraam. Anagu waalid baan nahay, ilmaha waa soo dirnaa, waxbarashaa u soo dirnaa, buugii qalin baan gadnaa. Cabdullaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Galkacyo.